وعن تركيا سمينا عياتي ذا قلمدك قبل كبنادر عياتي قال مركز عيت من هذا يوسف يكبتها سكيت العياري مركز قلمدك أي كبتها إن سوقات تسقط إلى سيا شيء كابتنك قبل كبنادر أحمد علي كوري أي كبتها سعرية حتى قال مدك خدح مقدم وحكم إذا حتى كلام بركة تطبيع تبنات حلال إلا قوم قاعد محمود شيخ معاون حتى كوارك إسنا لقوم قاعد عبدو محمد إنو يا توي كله أيانا نقاق وسمعنا الصفقة قال مدك كبرت مركن بنانك أيه بعدين قبل كبنات أيانا حلقة كان كعنتور سمعنا إياه garoonka waxaa ku sugan qaybaha magaalada kuwaas oo markaa aan doonaynin in looga sheekeeyo kulanka adag ee dhex maraya labadan dhinac waa gobolka banaadir iyo galmudug calankii soomaaliya ayaa ku muuqanaya oo suran shabaqa waxaa ka dambeeya halka ay ku sugnaayeen taageerayaasha marka gacantuurka ayay samaynayaan ciyaartoyda gobolka banaadir eber iyo ciyaartu tahay haddii aad nagu soo biirtay gobolka banaadir markan kubadda waa ay tureen si aatay goolka galmudug ayaa goolka ugu jira galmudug ayaana kubadda u soo tuuri doona ciyaartoyda galmudug gobolka banaadir ayaa kubadda haysta markan dilinta 18 cabdimajid cusmaan kubadii u laaday banaanka ayay aaday geeslaad ayayna soo samayn doonaan waqtigan ciyaartoyda gobolka banaadir waxaa kubaddaasi saaray ciyaartoyga daafaca dhexe ee galmudug geeslaad ayay markan samayn doonaan waa laga soo saaray kubaddii galmudug ayay qaadatay galmudug banaanka ay ka aaday gacantur ayay samaynayaan ciyaartoyda gobolka banaadir waa ay tuurteen gobolka banaadir kubaddii galmudug iyaga ayaa weli kubadda ciyaaraya cabaas bashiir xaashi oo goolka ugu jiro gobolka banaadir ayaa qabtay dirbu waa uu ciyaaray iyana waa ay soo tureen kubaddii mar kale ayay gacantuur samaynayaan ciyaartoyda galmudug lambarkooda xibdiga lagu cabdullaahi cabdi maxamed ayaana u turay iminka waxaa garoonka soo galay guddoomiyaha gobolka banaadir duqa magaalada muqdisho taabir cabdi maxamed dadweynaha ayuuna markaasi gacan qaadaya guddoomiyaha gobolka maxamed oo kooxdiisu ay la ciyaarayso galmudug dadweynaha badan oo tumaya guddoomiyaha gobolka muqdisho taabir cabdi maxamed mid ka mid a ciyaartoydooda ayaana qalad lagu galay gobolka banaadir kubadda waa laga soo celiyey galmudug ayaa markaan kubadda markaa haysata weli guddoomiyaha gobolka banaadir duqa muqdisho mudane taabir cabdi maxamed ayaa dadweynaha isagoo lugeynaya markaa salaamaya kuwaas oo garoonka ku sugan si qurux badan galmudug ay turaana dibadda ayuu ka aaday ciyaartuna weli waa eber iyo eber qaybta labaad ee kulanka ayaana gabagaba kusii dhowaanaysa waa ciyaar ka tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir waa ciyaar aad u adag waa ciyaar weli la ismari la'yahay gobolka banaadir kulankii ay horey ula ciyaareen jubbaland qaybta hore ee kulanka eber iyo eber ayay kusoo idlaatay qaybta labaad ee ciyaarta ayayna markaasi dhaliyeen laba gool iyaguna gool laga dhaliyey
gobolka banaadir ayaa markan kubadda soo qaatay gobolka banaadir weli isagaa kubadda wata meel wanaagsan ayaa loo dhigay laakiin uma aysan suuro gelin galmudug kubaddaasi waa ay saareen markan ayay gacantuur samaynayaan ciyaartoyda gobolka banaadir durbo kubadda waa ay qaateen galmudug ugu dambeyn kubaddaasi bannaanka ayay u saareen geeslaad kale ayay soo samayn doonaan ciyaartoyda gobolka banaadir weli dadweyne soo dhamaystay shaqooyinkoodii iyo waxbarashadooda bilowga ciyaarta u suurageli weysa ayaa iminka imaanaya waxaa la bixinayaa calaamadda gaduudan ayaa la siiyey kabtanka galmudug ciyaartooyga kabtanka u ah galmudug ayaa markaa qaatay calaamadda gaduudan muxyidiin cabdiraxmaan maxamuud waa tahay aan eegna sida ay wax u dhaceen markan ciyaartooyga kabtanka waa kaa khaladka ayuu samaynayaa kabtanka galmudug kubadda ayuu markaa soo saaray sidaas ayuuna ku mutay calaamadda gaduudan kadib markii uu gacan ku bixiyey kabtanka galmudug oo ka xun waxa dhacay ayaana iminka garoonaya waa kaa xanaaqsan ciyaartooygii galmudug ee dhinaca daafaca marka soo aadaya 9 ciyaartooy waa ciyaartooyga lambarka galmudug ninka qaatay calaamadda gaduud rigoore ayaa markan u taalla si wanaagsan ayuu u dabaaldegay cabdimajiid isaga ayaa dhaliyay rigooraha gobolka banaadir oo kula wareegay hoggaanka ciyaarta waxaa calaamadda jaallaha markan isna lagu ganaaxay ciyaartooyga lambarka 9aad ee gobolka banaadir cabdimajiid cusmaan ibraahim ayaa qaatay waana goolkiisii labaad ee tartankan uu ka dhalinaya xidiga weerarka galmudug durbo kubaddu waa ay baaseen ciyaartooyda galmudug kubaddu garabka ayay markan u taallaa gobolka banaadir ayaa markan kubadda soo qaadanaya nuur iraad cabdullaahi si wanaagsan gobolka banaadir nuur iraad markan isagaa kubaddu haya qalad ayaa lagu galay galmudug haddaba aynu eegno rigoorihii u dhaliyey cabdimajiid cusmaan ibraahim lambarka 9aad ee gobolka banaadir cabdimajiid cusmaan waa kaa sida quruxda badan u ansixiyey goolka rigooraha ee gobolka banaadir cabdimajiid waxba markan gobolka banaadir ayaa hoggaanka ciyaarta kula wareegay lambarka 6aad ee galmudug kabtankii kooxda cabdiraxmaan isxaaq sheekh markii uu qaatay calaamadda gaduudan kadib markii kubad goolka kusii socotay uu gacanta ku soo celiyey ayuuna ku mutaystay in lagu kanaaxa kaarka gaduudan intaa kadibna gobolka banaadir ayaa helay rigoorada uu dhaliyay ciyaartooyga lagu magacaabo cabdimajiid cusmaan ibraahim ciyaartu waa gool iyo waxba telefishinka universal ayayna idinkaga imanaysaa tibinta tooska ee ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka banaadir sidoo kale warbaahinta dalka intooda badan ayaad nagala socotaan raadiyo iyo telefishin intaba haddii aad tibinteenna anba qaadayso waxaad la soo wadaagi kartaa maamulka sare si aan kuugu darno liiska warbaahinada iminka ku guda jira baahinta oo ay ka mid tahay idaacadda markabley ee baardheere waa uu soo tuuray golayuu kubadda laakiin qalad ayaa markaasi loo dhigayaa ciyaartooyda gobolka banaadir markan iyaga ayaa kubadda turan doono taageerayaasha gobolka banaadir ayaa si weyn u dabaaldegaya waa kaa mar kale haddii ay ku dhaaftay hadda ka bogo
عبد المجيد عثمان إبراهيم سقرع بدن أيو أدب مريق أويس أحمد شيخ وكوا عياطودي قبل كبنادر أي دبال دقيان عياطو قولي وحبا قبل كبنادر أيام كعيا عياطودي قلبو دقيقا يا قعن تركة سمين دوران بنادر أنا دوقة مقدشة ثابت عبد محمد أيام مركاسي كسران جرامكا كوعدي سنة قولا أي كسر دويسة مركي وصل قليل مركلة قلبنا أيام قاد كلا سميسة يجا أيام كوبادو لقى دقي قبل كبنادر مركلة سجى أيام كوبادو وصوري دونادين عقل مدق كوبادو ما إسكتوا جايين قولك قلبنا أيام مركل كوبادو لقى صوتوري دونا waxaad nagala socotaan telefishinka SBC iyadoo timinta tooska ciyaaraan uu idiin sameynaya telefishinka Universal wuxuuna xuquuqda siinayaa guud ahaan warbaahinta dalka SBC TV ayaa sidoo kale hiraweyn iyo radio Jowhar ayaa markaa eegaya ciyaarta oo ah macalinka galmudug macalinku ciyaartoy ayaa ka baxay dhinac ayuu markaa qabyo ka yahay كلنا ولا جوه جامنيا يلو سيدا عطاينا مرة كوبا عكسينا سو كبتة مركز قلبلوك أيها دولانا عياتوي قلبلوك كوبا سو قدامين ولا جسوا قاتي قبل كبنادر أيها وقت كان كوبا هيا قبل كبنادر أيها مركز كوبا هيستا ولا جسوا قاتي قلبلوك خلنا أيها لديجيا علامة الجالة أيها لقو جناحي لمبر كستحية سبنات لمبرك السدحية تمناد أيام مركا لقو قناحي علامة جالها قبل كبنادر وعياتويق لقو مقعب دادر يوسف محمد فالمدق أيانا قلت الله ديك إيجا أيانا مركا الكبادة تورندورو تربوا تورن كبادة عياتويق المدق قبل كبنادر أيام كبادة أساساري gacan tur ayay sameynayaan ciyaartoyda galmudug dhinaca gobolka banaadir ayaana loo sameynayaa gacan tur ayay galmudug kubaddi waa laga soo qaatay gobolka banaadir iyo galmudug iminka iyo soo jiro kubadda u raadinaya daafaca dambe waa laga qaatay galmudug markan gobolka banaadir ayaa kubaddu wata isaga ayaa markan loo arkaya inuu jilayo lambarka 7 isaga ayaa loo arkay inuu jilayo sameeyay dilinta 17 ee gudaheeda garsoorka kulanka ciyaartoy waa garsoorka la yiraahdo Umar Cabdulqaadir Carte ayaana ku garaaxaya calaamada jaalaha lambarka 7 ee gobolka banaadir ciyaartoyga lagu magacaabo Maxamed Cusmaan Abuukar aan aragna sida uu jiliinka u sameeyay si wanaagsan ayuu uga xeladay ciyaartoygii daafaca garsoorka ayaana u arkay inuu isku dhex turay dilinta 18 inuu ku mutaystay calaamada jaalaha Umar Cabdulqaadir Carte ayaana gobolka banaadir ayaa markan kubadda turan doona dhinaca galmudug ayaana banooniga loo tuuri doonaa ciyaartoyga lagu magacaabo Cabdi Majiid Cusmaan Ibraahim oo lambarka 9 u xiran gobolka banaadir lagu guda jiro kadib